waxaan inaan idin cadeyno mooshinkii TV-ga qaranka uu yiri warqadii uu yiri feegay ahayd horta koobiga waa idin siinaynaa ayada original ah insha Allah ta'ala xilibanadii ku siixiyay yiin walaal la xisaabtamaya cidna xoog lagu mooda joogay wadanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yiraahdo markii heshiisyadaas markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cid saaxiibka la ah iyo cid cadaw ku ah ilaah rabbil alamin صلاة وسلام على رسول الله وما زنتين تي في هذا كلا دوان دمانتين رنتي سيدان أولا شغينا نسيقارة أيان إذن كوكما هاد علينا انت الله شاقة ينبان ربا إنان كو أيدو حل باننا دي هالكان كهاللي وحان ربنا إنا إذن عدينو موشين كي تي في قران كاو يري ورقد دي ويري فاقة إهايت هورتو كوبي قوا إذن سينا إنا أيضا أورجنال هاد إن شاء الله تعالى حل باننا دي كسيحي عين ayaan idin siinaynaa wasaaradana waxaan rajaynayaa arrinkaas inay ka bixin doonto raali gelin haday ka bixin weysana haddii walaal la xisaabtamaya cidna xoog lagu mooda joogay wadanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yiraahdo xildhibaanna mooshin ay soo gudbiyeen golahaana wuxuu leeyahay ma taqaanaa ii sheeg media uu leeyahay oo media golaha uu sanbeenin TV-ga qaranka inuu yiraahdo been ahayd runtii meel ka dhac iyo sharaf xumo ahayd waxaan rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaas intuusan meesha hadda uu joogo san meel kale ka siyaadin inay raali gelin buuxda ka bixiyaan taas waa taas nuqulkana waa idin seenayna mooshinka insha Allahu ta'ala haduu ilaahay iraado mooshinkan waxa waaye wax kaloo dhib ah ma jiro xukuumadda heshiisadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la horkeeno waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaano maadaama waddankeenii lagu soo xadgudbay dowladda Itoobiya ay ku soo xadgudubtay madax bannaanideen ay ku soo xadgudubtay oo jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mid ah ay leeyihiin annaga qaadanayna saylac leeyahay xuduudaha Soomaaliya way cad yihiin badaheen cirkeen iyo dhulkeen intaba xuduudaha way cad yihiin markii heshiisyadaas markii la keeno ayaan ogaan doonaa Soomaaliya cid saaxiibka la ah iyo cid cadaw ku ah heshiisyada la soo galay dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyay imaaraadka kamida Itoobiya kamida waa badan yihiin dabcan waa lix hadda inta ma taqaanaa ii sheeg anagu mooshinka aan ka geynayo inoo soo gudbiyaan guddoonka baarlamaanka la keeni doonaa insha Allahu tacaala ciddii ma taqaanaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo ma taqaanaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhaba noo garab taagan waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonaa nuqullada rasmiga ah ee heshiiska ama yuga dawladda ay la soo saxiixatay waa abaal marinaynaa waa loo xalaalaynayaa ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa waddankana waa ka eryaynaa waxaan kaala hadlayba waaba qadiyadaba haqaana u leeyahay inaan ka hadlo xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lagu dhigan yahayna meeshaan lagama akhrin sideedaba heshiis xukuumadda hadday soo gasho baarlamaanka in la horkeeno waa waxa bannaanka looga haya tuhun aan ugu jira dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Itoobiya maanta xadgudubka nagu soo samaysay heshiiskeedina weli lama keenin baarlamaanka ayigaade heshiiskeedina weli baarlamaanka lama keenin dowladda Imaaraadka heshiis lala soo galay heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin waxaa jira marka tuhun ah Itoobiya markay nagu soo xadgudubtay dowladihii carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen imaaraadka ilaa haddeertan kamaysa hadlin tuhun marka waxaa nagu jira ah Itoobiya iyo imaaraad inay isku rakiban yihiin dana ay ka dhexeeyaan marka waxaan rabnaa waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumaddan qayb ka nahay heshiisyadaas la horkeenayaa waddanka ciddii ma taqaana hadde wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan waddankan waddan ma taqaana la hagardaamin kara maana waddanka dowladu leeyahay xukuumu leeyahay inaan akhrino shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan Itoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal hadde madax bannaan oo dekadiisa la rabo in la qaato hadde waajibka uu leeyahay ayaa la marsiinaya waaba sheegnay oo mas-uuliyadda cid baa qaadan doonto hadduu Ilaahay yiraahdo SNTV meesha xogta ka keentay hadday xog been tahay ayagu iska samaysteenna inay isbaryeelaana laga rabaa hadduu guddoonka gudbiyeyna guddoonkan la xisaabtamayna marka isbaryeelaan ilaa ayagaa soo qoray beejka baarlamaanka lama soo gelin SNTV ayada waxay tiri rasiidkan feeg waa idin dhiibaynaa nuqullada rasmiga ah oo koobiga la idin siinayaa
SNTV waxaan rajaynaynaa inay isbariyeesho annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheena inaan maanta ku furno wadankan uma baahnin mucaarad iyo muhaafid waxaan ka midaysanahay minnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya ka midaysanahay marka waxaan doonaynaa heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummada Soomaaliyeed si uu tuunka ugu baxo waxa ugu dhex jira baarlamaankaas la keenaya laga ansixin doonaa cidii marka ayadu waxeeda la dhudhuumanayso halkaas ay ka cadaanaysa wax mugdi hadaan aragnana tilaabo sharci ah ka qaadayna insha Allah subhanahu wa ta'ala.